gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa maanta duhurnimadii waxa uu ku qarxay suuqa kawaanka degmada Bulaburde. Gaariga isqarxiya ayaa inta uu isqarxin ka hor dadka badanaa ay ka shikiyeen wayna ay ka kala carareen ayagoo askartii goobta ku sugnayd ay xabadeynayeen kadibna uu goobta isku qarxiyey. Ilaa iyo 4 ruux oo shacab ah iyo 2 askari ah xabadeynaya ayaana goobta ku geeriyooday. Duumiyaha arrimaha bulshada degmada Bulaburde Jaliil Ciise Fuude ayaana ka warbixiyey khasaaraha goobta ka dhacay. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii nool oo maaragtay dhaawacana Allah shaafiyo, Allah bogsiiyo, waa masiibo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay baa mahad iska leh shar iyo khayrba. Meesha aan taagannahay waa waayo guryihii raaca waala waa inta kawaanka yaa naga xigo. inta waa shirkadii barakaad waa bulshadii dhexdeeda meesha ay waxaanu ka dhaceen ma ahin meel ay ciidan deganaayeen ma ahin meel ay madax kala qaran degantahay ma ahayn waa bulshadii iyo kawaankii iyo guryihii xaafadaha waxay ka dhacday meeshaan masiibadu masiibadaas ka dhacday marka meeshaan waxay u tahay tusaale ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto guud ahaan kuwa reer Hiiraan gaar ahaan kuwa reer Bulaburde inaan cidna aan la cafinay sababtoo ah meeshaan cid dowlad ku abtirsadaa ma deganay cid la dagaalsan uma deganay waxaa deganay bulshada degmada Bulaburde oo nuucyadooda kala gudisan ayaa deganeed waa meeshii ugu saxmada badneed ummadda waa kawaankii meesha uu ku yiilay waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed uma dhinno tusaale la dhihi karo laakiin sidii loo filayay ma aysan noqon ciidamada ayaa isku dhigay wixii ku dhintana Allah u naxariistaan leena dhimashadu ma badno waa ilaa 5 qofood waay sida hadda aan hayno wixii dhammaystirana gadaal baan ka soo xaqiijin karnaa ilaa in badan baa duntay in badan baa alaadinkiisa maaragtay la qaaday dhaawacana waxaan haynaa hadda ilaa 14 baan haynaa dib baan ka xaqiijin doonaa wixii oo xaqiiqad ah madaxa caafimaadka degmada Bulaburde Dr. Sakariya Cabdirashiid Cali Samatalis ayaa isna dhankiisa ka warbixiyey kiisaska uu qabtay guud ahaan iyo dhaawacyada. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa maanta taariikhda ku beegan taariikh 28/9/2019 waxaa musiibo rabaaniye ka dhacday degmada Bulaburde. Sida caadada ahayd qawaarijta naflacaariga ahaa ayaa dad shacab ah oo suuqii bartamaha magaalada qarax kula beegtay. Musiibo qaraxa sidee la rabay ilaahay kama dhigan, ilaahay waa noo yasiray. Inkastoo walow dhimashada hadda 8 iyo 7 la isku garab wado oo sida rasmi hadda aan wax uga aan information sax ah laga haynin laakiin 7 iyo 8 la dhaawacayna ilaa 10 ay gaarayaan waxaan rajaynaynaa insha Allah duulayna aan dhawaan inaan qaadi doono oo xamar loo qaado wixii dhaawacyo darna wixii dhaawacyo oo haddeertaan oo wax ka qaban karnay wax inaan ka qabano oo degmada ay joogan waxaan dhila insha Allah duulayna intii dhimatayna inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun samir ima ilaha naga siiyo inta dhaawacan insha Allah ilaha caafi insha Allah duulayna degmada waxaa ka jirta baahi caafimaad oo aad u liidato musiibadan oo kale haday dhacdo ma jirto meelo oo degmada oo masuubida ama istaalo oo publiga ama istaal degmada ay leedahay oo dadka lagu la tacaalo istaala bareefada jiro oo maanta baahida degmada daboolay laakiin se way kuma filno ka fargareyn karaan baahida degmada ka jirto waxaan ila wasaaradda caafimaadka ee head state ama federaal waxaan dhilahay in si degdeg ah loogu soo gaaro Sikiriya Cali Raage warbaahinta qaranka degmada Bulaburde.